بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ولا لي قالي يا كحول يوتيوب شانل كيفي سبيتش كي يقف البفيدو كان قارب لما انتم كل قليل لكن ولا لي قالي يعني جعلها يوحن دوك سودوينا اي اسم راقي هدا على اليوتيوب شانل دا على الفيسبوك بيج انتبه ولا لي يوحنوا لنا يوتيوب شانل وحنوا لنا فيسبوك بيج وانتبه اي اسم راقي انه قرنتاي ان شاء الله هدي لان متكلم خاص يعني صور لقدوانا وحن نكر جينا انا تكونك قار سيدا وحير وباكر لمن ان شاء الله هدي لان مو عبد الله صلاة يا سيدنا قرن ومقعيقة ان اصحابي دمان ان شاء الله ودي لا مديات نوع سبتين اتكون سبتها الشانل كان كل سبتها اتكون سبتها فيسبوك كان انت ان شاء الله تيلا محكار جينا صح عمرتو سلامت انا لافين سلامت وين الشانل سبسكرايب غير سو كلنا فيسبوك سو لا غير ان شاء الله دي لانه ان اصحابتي قالوا سو كل واحد شيء لها فيسبوك بيج فيديوز كوز لن سو ما ديكو فيديوز كي ودون وحي كو جيران يوتيوب شانل كا اي اس امبرغا يكو جيران ان شاء الله دي لادمو ان مغا سياد haddii aad meel kale ka daawanayso video oo channel-kay ka daawanayeen magac waad arki kareysaa insha Allah hadii aad soo bar YouTube channel-ka ee qaybta search-ka naga soo bar insha Allah hadii aad mo the only is imraagi aad heli kareysaa waa anaga insha Allah hadii aad mo nagu soo bir insha Allah hadii aad maaniga asxaabta kare hore channel-ka ugu xirneed ee lecture-ka sadaan ku dheeraanin asxaabey aw xarabina video ka sameeyo in process-ka guud ahaan green card lottery-ga in visa baqtiyaha nasiibka ah ee waddanka Mareykanka lagu yimaado markasta oo aan ka hadlayo barnaamijkaas waxaan go'aansaday inaan hor u dhac yar ka sameeyo maadaama dadkeena Soomaalida ay sanbaalka aqoon badan ay soo leeyeen qaar koodna quraafaad ay ka amsin yihiin qaar kood qof kasta oo ka hadla dhalinyaro badan waxa jirta haddii ku soo dhiirtay oo ka hadasho runtii oo barnaamij ka sameeyso barnaamij waxaan arkaa xitaa yar ka sameeyay barnaamij taxana oo ku laba saddex afarshan inkastoo aan videos ka daawan oo aan sheegi karin quality go'da laakiin waxaan arkaa dad badan oo Soomaaliyeed oo ka hadla okay een barnaamijka yaan si guud u dul maraya green card lottery maxalli rada ama DFI program maxalli rada green card lottery waxalli rada fiito wa fiiso fiito wa fiiso baqtiya nasiiba wadanka Mareykanka lagu yimaado waa baqtiya nasiib literally markii hore baqtiya nasiib ayaa lagu helaa een qofku macnaheedu maxalli website ayaa jira oo magaciyadiisa iyo information kiisa iyo website iyo sawirkiisa uu gelinayo kadib sidaas ayuu wuxuu u qayb galayaa baqtiya nasiib ayuu u qayb galayaa oo adduunyada oo dhan ayaa soo codsata wadan walba adduun ka tirsan marka laga reebo wadamo yar oo aan loo ogoleen oo ayaguna dad badan wadanka Mareykanka ay ka joogaan ayaa macnaheedu maxalli adduunyada ayaa soo codsata kadib ee dadkii saas ayaa lagu kala reebaa system ayaa dadka ee kala reebid kala ma aqoon lagu lama kala reebo dadka marka hore si kala wax lagu mal kala reebo laakiin si random ah ayuu barnaamijku u doortaa marka aad magacaaga soo geliso oo calaashan iska soo qabsanaya si aan u meeldayo shalheen maalijir Soomaaliga si aan kafiisa shalheen ayuu soo qabsadaa random saas ayaa leeyahay oo iska soo qabsadaa oo adigoo waraaqo inta lagu buuxiyo kala tusaale oo lagu yiri meeshan waxa yaalo ee soddon qof ayaa magacyadooda waraaqaha ku qoray yihiin waraaqay yar oo ku kuusan soddona 10 qof inaa ka doorato ayaa la rabaa waxa ku qoran mid qaan magacyada waa la soo ku kuusan magacyada lagu soo qoray shaqo soo saar hadda 10 iska soo qabsato waxa leeyahay xanna selection ayaa leeyahay ilaa ma aadan fiirin mid walba mugta okay marka saas u kala system ku isaga soo doorta nasiibkaaga iyo adiga okay marka lagu soo doorto kadib ayaa macnaheedu maxaa leeyahay waxa la sameeyaa een waxa la qofkii shuruudii ayaa laga fiiriyaa markii selected leeyahay kadib ayaa shuruudii laga fiiriyaa een horta process-ku waxa markii hore ayaad form-ka buuxsanaysaa marka aad buuxsato een waxaana la buuxsadaa si aad ogsoon tihiin intina badan ugu xiran een October ilaa November afar usbuuc oo kamid ayaa la buuxsadaa badanka calaashan labadaas bilood meel kasta ayuu ka bilaabo karaa wuxuu ka bilaabo karaa tusaale kale October 15 ayuu mararka qaar iska bilaabo karaa wuxuu dhamaanayaa November 15 oo kale ayuu iska bilaa ayuu dhamaanayaa mar ayuu wuxuu ahaa laba bilood ayaan xasuustaa laakiin inta kale wali waa afar usbuuc oo kali ayuu socdaa sanadkii oo October iyo November ku dhex jira afar usbuuc oo kali ayuu soconayaa dadku waa apply gareysanayaan markaas oo calaashan wixii baqtiya nasiibka ay qayb galayaan marka la gaaro May website laga xareystaa Soomaa ayaa website-ku lagu noqonayaa May bil sanad walba ayaa lagu noqonayaa marka aad xareysato wuxuu ku siinayaa nambaro nambaradaas ayaa dib ugu noqonaysaa kadibna waxaad fiirinaysaa in selected lagu noqdo lagu dhahay oo lagu doortay iyo in kale markii lagu doorto hadii lagu doorto kadib hadana form kale waxaa jira la buuxiyo oo la yiraahdo DS-260 la yiraahdo marka lagu doorto dawladda Mareykanka waxay ku leedahay ama qaybtooda immigration waxay ku leeyihiin waxaanu fiisa ma aha hadda aan ku dooranay waa inaad hore ugu sii socotaa oo macnaheedu maxaa lahay form hebel aad buuxisaa case number ayuu ku siinayaa marka case numberka ayaad website kale la tagaysaa website-ka ayaad waxaad ka buuxinaysaa form la yiraahdo DS-260 warbixintaada aad gelinaysaa waa form ballaaran marka wax
waxbarashada xilligaad bilowday xilligaad dhameysay ilaa 16 markaa ahayd meeshii aan ku nooleed magaalada Muqdisho ku noolaa 2 sano macnaha maxaa lahaa burco waxaan ku noolaa 6 sano waa tirinaysaa taas oo tan jirtahay 16 sano maalinta jirtay ilaa xilligaas waa meeqa ayay noqon kartaa aad iyo fara badan taa soo maa intaas oo dhowaa wada sheegaysa 2 bilood xitaa haddii ay ahayd waa sheegaysa okay marka aad waxaas oo dhan geliso foomkaas buuxiso hooyada iyo aabbaha iyo xaasasadaad leed iyo caruurtaad leed iyo haddaad weligaa lagu xiray iyo wixii oo dhan ayaad meesha gelinaysaa markaad dirto kadib waxaad dooranaysaa foomkaas ayaad waxaad guliska ku dooranaysaa meeshaad interview ku mari lahayd ama raysig aad ku mari lahayd kadib marka aad dirto oo dowladda Mareykanku ay fiiriso foomkaagii kadib interview ayaa lagu qabanaya waxaa lagu leeyahay wareys waxaa u imaataa safaarad hebele oo aad dooratay okay kadib safaarad hebele oo dooratay markuu lagu raa interview waa lagaa qaadayaa waraaqaa lagu weydiinayaa cafwan step ayaan ka booday waa ablay garaysatay DS-260ga buuxisay soomaa waa dirtay kadib waxay ku weydiinayaan wax layihahdo supporting document waxbaad ku qortay soomaahan macnaha maxaa lahaa DS-260ga waxbaad ka buuxisay waxbarashada xilligaas ayaan bilaabay xilligaas ayaan dhameeyay waxbarasha noocaas ayaan haystaa blablabla waxbaad gelisay xaas ayaan leeyahay caruur ayaad leedahay supporting document soo diray aad ugu leeyahay supporting document maxaa layihahdaa baasaboorkaaga ayaa kamid a waxaa kamid a shahaadooyinkaaga ayaa kamid a waxaa kamid a haddaad xaas laheed ama gabar la qabo xaas aad tahay waxaa kamid a marriage certificateka kamid a waraaqdii dhalashada ama macnaha maxaa lahaa certificatekii dhalashada kamid a caruurtaada dhalashadooda kamid a wixii oo dhan ayaad diraysaa fahmaysaa waxaad supporting documenti ama documenti aad laheed oo dhan ayaad diraysaa barnaamijka waxaa shuruud u ahaan dhahna soomaa 2 sano khibrad shaqo ah ama high school intaas ayaa asaga dhan waa ama sidoo kalena maahan waxaa la rabaa inaad kala fahanto 2 sano khibrad shaqa iyo maaha waxa waaye 2 sano khibrad shaqa ama labadooda midka haddaad haysato waa caadi haddaad isku haysatana kama fiican marka hadhowd waxaa laga rabaa haddaad khibrad shaqo sheegatay inaad macnaha maxaa lahay employerkaagii ama qofkii u shaqaaleysiyood intaas u shaqaynaysay inaad waraaq soo qorto oo yiraahdo intaasaan u ii shaqaynaya qofkaan xagga xilligaas ayuu ii shaqo bilaabay xilligaas ayuu dhameeyey inuu yiraahdo ama macnaha maxaa lahay shahaadadii dugsiga sare aad dirtid okay kadib supporting document markaad dirto interview aa lagu qabanayaa interviewgii marka lagu qabto interviewgii inta aan la gaarin waxaad maraysaa caafimaadkii ayaad isjeegaraynaysaa waxaad maraysaa wixii document kale ayaad dhammaystiranaysaa okay kadib interviewga ayaad gelaysaa interviewgii mar waxaad noqon kartaa marka fail or bas haddaad bas garowda waxaa lagu leeyahay maalin hebel DHL waxaa ka qaadataa fiisaha ay ka qaado wadamada way ku kala duwan yihiin jabuuti oo kale maogi laakiin nairobi waxaan ogahay ama kenya waxaan ogahay in DHL lagugu soo diraayo fiisahaaga marka proceska waa kaas waa xaraysatay waa lagu soo doortay selectedaa noqotay DS-260kiisa buuxisay kadib haddana waxaa dirtay supporting document interview aa lagu qabtay interviewgii aad aaday fiisihii aa lagu siiyey okay anigu marka proceska sideen u maray marka aan wax yar dul maro inkasta oo waqtigu cariir yahay anigu magaalada muqdisho ka xaraystay 2014kii markaan xaraystay kadib runtii qaladaad waxaa jira aan sameeyey oo aan ahayn inaad samayso hadhiyirsan waxaan waa nasiibkaaga waxaa laga yaabaa inaad hesho anigoo kale tusaale markaan xaraystay november 3-deedii aan xaraystay kadib markii mail la gaaray waan iska hilmaamay wuxuu macnaha wax ood saa'id aniga iigu ah aan aada u rabay maher waan hilmaamay markani saaxiibkii wuxuu yihi maalin maalmaha kamid isla xaraysanay war aniga ima soo bixina bal adiga kaagii ka waran waan iska geliyey waxaan arkay US selected iyadoo meesha ku qoranta waa lagu doortay warniya waa lagu baahan yahay waa lagu baahan yahay kalemaha laakiin ani random selectionka ayaan kusoo baxay calashaan qaabkii ay waxu dooranayeen oo kafiirsasha la-aantiisa aan sheegayo kale random selectionka ayaan kusoo baxay kadib US selected DS-260gii magaalada muqdisho aan weli fadhiya ayaan buuxiyey supporting document xilligaas isma weydiin jirin supporting document imasoo weydiinin kadib haddana waxaa dhacday inay interview iyo qabtaan oo aan websiteka ku noqon email aan sugaayey oo aan islahaa calashan email kuusoo dirayaan emailka ma iga qarsoomay ma aqaano waxbaa dhacay adiga emailkiina ma aana helin marka waxaa liiga rabay inaan mar walba jeegareeyo websiteki aan ku noqdo websiteki awal aan iska jeegareeyey may markii aan selectedka noqonayo ayaa waxaa la rabay inaan calashaan haddana confirmation codeka geliyo oo kaiski meeshuu maraayo statuskiisi xaaladiisi inaan la socdo marka maaanan samayn qalad weyn ayaan sameeyey oo haddana waa iska seexday waxaan arkay hadda marki la joogo abril marki la maraayo iyada oo aan maalin iska fiiriy un websiteka haddana waaba ka niyajabo waxyaabo kale howlo kale ayaan iska galay ma fahanteen marka igama ahayn calashaan markii horeysanba utun wuxuu igu weyneen marka waan iska dhaafay waan iska calashaan niyadeeda ayuu ka baxay kadib
ابريل ayaan iska fiiriy abril markaan fiiriy waxaan arkay iyadoo interview li qabtay February 27 maxaa dhow iyo abril waxa u dhexeeya waa fahmi karaysaa marka waqtigii interview ayaa mar hore la dhaafayba xilli hore ayaa la dhaafay marka aadihan maxay haddana safaaradii iyo waxaan waxay qolooyinka aan la hadlay emailaan diray waxaa la yiri reschedule samee reschedule si loo sameeyaan waa ii sheegeen kadib waan ku noqday reschedule waxaa la yiri aadishan ballantii bedelo ballantii ayaan bedeshay magaalada muqdishoan joogaa wadamadii aan ku noolahay waxaa kamid a uganda waa inaan tagaa oo waraaq dembilaana kasoo qaataa waxaan hilmaamay wadan walba oo adduunku noolay laba bilood iyo wax ka badan ama hal bil inay ahayd ayaan filayaa inaad waraaq dembilaana inaad wadankaas dembi ka gelin inaad kasoo qaadato ayaa la rabaa marka waan reschedule aan sameeyey waxaan ka dhigtay august ayaan ka dhigtay august ayaan ka dhigtay august markaan ka dhigtay ugandan soo aaday waraaqdii dembilaanta ayaan kasoo qaatay safar dhulkaan soo maray nairobi ayaan sidaas kusoo galay runtii dstgan buuxiya horta dstgan buuxiyey interview laga qabtay interview xilligii laga qabtaan aan fahmi waayo aan calashaan iga hoos baxay sidaan ii sheegay marka reschedule ayaan sameeyey august ayaan ka dhigtay abrilaana joogaa marka intaas waxaa laiga rabaa inaan uganda tago oo macnaha maxaa lahay soo qaatay waraaqdii dembi la-aanta inaan dembi wadanka gelin kenyan waxaan ku maray lug ku maray kadib markaan lug ku galay interview ayaa laiga qaaday siyaas ayuu igu soo baxay dejal ayaana lii soo dhigay wadanka maraykanka sidaas ayaan ku imid insha allah haddii ilaahay waxyaabaha kale waxaan ka samayn karnaa video kale ayaan ka samayn doonaa processka intiisa kale oo sidii aan ku helay oo kale tigidka u goostay tigidka meequ ahaa dhaqaale insha allah haddii ilaahaydmo waxaan samayn doonaa qaybta dhaqaalaha ayaan video kale insha allah haddii ilaahay habeen kale dambeo kale ka samayn doonaa waxaan kaloo idiin sheegi lahaa asxaabay bahalka wuxuu furmayaa berito ayuu furmaya insha allah adi lahim adiga waxaa laga yaabaa inay seven ku tahay laakiin annaga weli lama gaarin markay leeyihin lixda bishaa la furayaa haddii green card lorig wuxuu furmaya xariisa shiis waxay furmaysaa lixda bisha ayuu furmaysaa tobnaad 2021 waxayna dhammaanaysaa soo maaha 9-11 9-11 2021 dhammaanaya okay bisha 11aad 9-keeda 2021 waa dhammaanaya marka insha allah haddii laadmo waxa taariikhda laga hadlaa waa taariikhda waddanka maraykanka taariikhda aan joogno waa taada waa kala duwan yihiin toddobada markay taha weli inaad qacda ku hayso horma furmin barnaamijka maxaa ku dhacay in astraliya laga raaba marka waxaaba isays wareerin insha allah haddii laadmo iska furmaya iska sug insha allah haddii laadmo video kale ayaan waxaan ka samayn doonaa dhaqaalaha oo asxaab badan runtii isoo weydiisay iyo videoska kalena waa samayn doonaa insha allah dinab laakiin kan xiga dhaqaalaha ku baxa iga filo insha allah hadii laadmo asxaabay haddaad videogan ku aragtay facebooka insha allah hadii laadmo waxaa noo ballana inaad channelka imaato khaalimaam inaad channelka imaato asxaabay khayr baan idin dhaafay sii sheer kale insha allah hadii laadmo facebooka dad ku aragtay iyo haddii aad youtube ku aragtaba insha allah hadii laadmo asxaabta iyo groubiska la wadaag dhalinyaradu si ay barnaamijyadan uga faa'iidaystaan insha allah hadii laadmo runtii anigu fursadaan ma helin dad ayaa ku baxay aan maqlay markaasaan la soo hadlaya markaasay qaarkood ugu dhegaysanayeen runtii aad ayay u adagtay u adkeyd inaad warbixin hesho khayr badan inan dhaafay wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu guul wacan.